هاي سبورتو عيدات هاي هذا أنا كقرن أنا دوين هاي نداون يا عاو ما كوا كان بنو ملنا ما كواد ما سنتهاي ددوينها أنا يا إن بدن بيداوني أنا ساكسفون أفوفيا لكن أفضل بحويله بحال كان هذا أفوفتا مجيء بحال بيكو شيء كان فوكس كعاو بدن أنصاري نانو معناه إن أم معناه ساكسفون كروح أويه هاي رواية بدن بنصور دي هذا ترضى دي لا يوديو ما شيء كارو مسرح جيبوتي ما أفر لباتن سنة أنسو تهرنا رواية قار أنا أسوي دي تنا قرماتون ما فهمتي صح marka dadweynaha aad baan u jecelahay waa dadkeena daawan jiray waa dadkii riwaayadaha inoo soo geli jiray waa dadkan madadaalinaynay waa dadka inta hadii aan soo wada shaqaynay yacni de abaal bay nagu leeyihiin mar walba inaan de madadaalino صح waraysigu waxaan u dhigan doonaa ma aragtay qaybaha kale ee barnaamijkeena xasan qaybaha kale caawa barnaamijkeena aan ugu talagalin dad weyn daawadayaasha ay kaga bogtaan maxaa ay kala yihiin كلي أنا وسلام الله يرضاه مركب ورئيس أنا جالس سلامينا صح أذن كسلامي أذن سلام يا إيو تدوينا هريد جبوتي ملك استوى أي أنا جالس عدنا هابين كنا عوا مركب وحن حوج ساري دونا إن هابين كنا عوا هي صبضن صح أو حلا وأنا قلت لك لي إيو سكسفون كا أو ألتو معنا كبحين دونو إن دمبالا سلاما قارئ نص ودرين تدوينه تلفون ذي أي أشرا أو إن هو ذا نص وقري دونا أو قف ولا وقف كوش اللي هاي نصيب وهلو سوال كان أوجا سلاما أمريكا كل يبغى حنكون قلي دونا أو قبل كان كتشر إن هم يمكن عوض ضوا ذي البرنامج كنا سلامها أو مركا لان الحسوسين أيو قبل ده أت كهؤلاء الشخصين مكعب ذي إن أن ود ده هين دونو يالتو مرت الشرف نوع هسه ورئيسان لقطه هسه نقنا oo aan ugu talagalnay awiiskana caawa ah in barnaamijka salaamaha aan ku furno waa fanaankii een boq 3 boq wad wad garanaysan heesihiisa halasiga xagga dhaqanka ayaa codkiisa run ahaantii ku badan yahay balse een waxay noqon doontaa caawa iyo boq heeskaasi waxaan u soo dooranay in aan ku soo xasuusano hidaha dhaqanka qaybta ugu talagalay een fanaankaasi boq iyo barnaamijkeeni oo noo bilaabo Le troisième pays en Afrique a su... 14. Grâce à la TNT, vous n'avez... Ouais, regarde. Oh
وريسكي أنا قلت له قلني مرتشرف كعاوة برنامجك محمد ألتو سؤال شيء ذكره سي محمد أنا كويدي سلها وحويان قر ما يات فنك سواق شيء ماكو وما تنتا فنك وحن سواق لي أنا جا أفرس ديتينك صح أن فن سواق لي إلا أفرس ديتينك إلا دوا صدّن سنة صح صدّن كاس سنة مسرح ما تعلمنا صح وحما نفوفي marka wax dhiba kuma arag waxaan soo joogay muqdisho ka soo bilaabay hargeysan soo maray jabuuti baan imid hataa Itoobiya dhowr bilood baan soo joogay koox la shaqeeyay laakiin meesha aan ku qubaystay aan ku maydhow jabuuti sax oo aan ku carur dhalay alxamdulillaah hadda waa fankoodu waa wax fiican marka dhinac wanaagsan laga yeeyo waxa kale oo aan caaw rabnay aan muhiimada aan saarno waxa uu ahaa saxofoon kan amba balkan in garab yaala ma aragtay waxa la ii sheegay in uu telefoon jiro oo laga yaabo barnaamijka marka la yiraahdo in hawada ku jirnaa marka kuuna telefoon fara badan baan u yeelay alo waxaan jecel qofka wareena soo dhaweeyay alo alo salaam aleekum walaal aleekum assalaam waxaan ku barakaat magaca walaal wada walaal magaca fiid baa la yiraahdaa ma barwaaqa ku salaaya hay waxaan salaamaya أولي لقاريا، حليمة عثمان، وسندي جوتو مرنويلاوي، وعاشي دمشق جوتا، سيدي عوالي، نوغ جوغا، يالكي كيكي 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 أنا أمر نبك لقادم أدي لحسن نوع في السلام يا ومساحي لده يا السلام يا ومسبح لها بأمري وبرحالة إلى هذا ينتي ذا الدخسن هذا الصبر بسلام يا أنا حتى أقول السلام يا وهي هي أدبال ما سنتي أنا أقول السلام إنا إن قبردا إلى فريدان وقت سلامتي ومكا عبدي way hay in barnaamijkii aan ku soo socono telefoonaduna aad bay inoogu badan doonaan caaw makoy sida aad la socoto qaybti wareysay umaynu galnay in arusiya kulli jiray doona afar tan bax sida ay sheegtay gabadhaasi markan iyo imikana su'aashi halkii hadda naga sii wado in alto saxofoonku marka saxofoon ahaan hadaad ii weydiiso ha anuu qalab wixii muusig la tumay anuu wakan ugu jecelahay horta waa marka isagu wuxuu u kala baxaa afar qaybood waa bariton tenor baa leeyahay kanu ka weyn yahay kanu waa saxofoon tenor saxofoon alto iyo soprano weli tiro shanad baa jirta leeyahay contra alto laakiin inagu ma isticmaalno mid alto leeyahay baa ku dhex jirta marka ma amaal alto leeyahay magac halkaas aan ka soo qaatay haddii uu yeelay halkaan uu yeelay saxofoon alto leeyahay hadda waxaan ku tumaa jean talon laakiin kanu waxa leeyahay tenor marka labadooda markay is haystaan waxaad moodaysaa su'aal iyo jawaab sa muusiga aad bay soo socdaan waa baras wax la yiraahdo isku noqdaan ay way hay in alto kulli baday telefoonadu way la qadoonaan ba laga yaba ku kale ayaa khadka nagu jira mako alo alo assalamu alaykum wa alaykum assalam rahmatullahi wa barakatuh ah walaalow ma caayda la dhaxan xamar muuse sax hadu waxa ka soo salaamaya هاي صح وعظم حمود عطوي وراش الوهابية صح وكليات جوكل وفتار مقبار الوصفان وقيسل الوانا وقل الساح صح وراش الوكلة قصوم هاي وراش الوكلة هاي صحانو اللوبين صح قول صندلية جوانانو حيجرى ليا هاي وضعي لكالي عوالة عوض صح وضعي لغيان وراش وقال وقل كبعنا صح لذي مولا برغفاتات لبقي عروف في سيسي كلان وشتر صح وكاغدنا نقول وادمات سلام عليكم اد بدو ماتس
marka nasiibkayga askartinimo markaan galay waxaan nasiib u helay inaan music barto marka anigu wax markay hore waxaan bartay durbaanka yar ee qarralasi waan qor jir daraamko dhanaana qor jir salaamaha iyo waxa madaxweynaha soo deegaya weeta baalkan laakiin saxofoonka leeyahay waxaan u bartay jacayl ha kaasa ku ciyaaray ha waxaan igu gacan qabtay nin macallin oo kooriyaan oo waliba waxaan ka faa'iideystay mahrajaan dhacay 84kii waaye oo markaasi aan u qaybta durbaankan ka tirsanahay laakiin inamada asxaabteena dhigiray iyo yar dhiib macallinkii baa yiri marka kuuriyaanka ninkan maxaa saxofoon loogu dhiibi waayo fasal ninkana waa qaybta daraamka saxofoon looma dhiibay looma dhiibay oo macallinka shiineysku marka waxa uu ahaa kuuriyaan wuxuu yiri ninkan baalku ku fiican yahay saxofoonka loo dhiibo halka ha galo maya liin qaybta daraamka ku fiican yahay qaybtaas uu wadaya isagoo gaamiye ka yahay oo professionkaygani waxaan ugu soo baxay iskoolka waa durbaan oraalkiisa sida loo tumo oo fanfaar ahaan waad garanaysaa macnaha marka eerboorada madaxweynaha la soo dhaweynay meelaha ciidamada iskari baan ahaynin ku bartay baalka horta kow markii dambena jacayl isla 84kii isla markaaba qola ay qalqaashatay waxay tiri markaan meherajaanka aan dhammayno riwaayad baan wadnaa waadna raacaysaa wax aan garanay markaa ma jirto waayo sababtoo fanka wuxuu yahay ma fahamsanayn marka waa la rag odayaalo iga fiican baa jiray waa la ii sheegsheegayay iskaalka iskeelooyinka iyo gaamamka iyo meesha la maray xarfihii waan garanayaa laakiin qaybta fanka waa qayb fanfaarta ka gooniya ma fahmday oo memory waa lagu shaqeeyaa laakiin fanfaar ahaan waxaan ku shaqeynaynay qoraal marka heese ma ku samaysaa saxofoonka keligiya waan sameeyaa maxaa ka mid ahaa waa classic music albumkii ugu dambeeyey waa anigaan hadda sameeyey oo hadda weli oo cusub yahay weli dadweynuhu maya dadweynuhu ma wada gaarin horta qofkii ugu horreeyey aan dhegeysiiyey waa album music waa classic music waa heeseeni soomaali oo la garanayo oon saxofoon ahaan meesha heese ahaan uu ka geli lahay waxaan ku sameynayaa saxofoon dadka ku raaxaysaan waaye su-aal baaba ka soo baxday ba waxaan jeclen in aad maaragtay noogu laqayso hees saxofoonkan amba notumsid waa sax intaad laakiin loogu laqeyn telefon baan jecel laha inaan qaadano alo asalaamu calaykum waalaykum asalaam walaal xasan buuadigaan ku salaamayaa ko waan kaa gudoonay waxaan salaamayaa mahadan maadana yuusuf oo adeecada nala shaqaysa qaybta raadiyoga magacaaba lagudha walaal mune maxamed baa laydhahdaaba waaqan ka soo hadlaya waa yahay waxaan salaamayaa hooyadaya hay waxaan salaamayaa dumaashida iyo efembedaga waa yahay waxaan ku xijisinayaa dhammaan odayga waxa loo wixii asxaabta farkaan ka shaqeeyaan waxa loo wixii dhaqankiila shaqeynay waa yahay waxaan kusoo gabagabeynayaa jamiile cabdur maxamed waa yahay oo iyaduna afermeerad shaqeysa kulli afermeerad aad tahay maleedka ma salaamaysid afermeerad baan ahaa weliba dadka waa dadka bukaanka waa loo naxariistaa dadka kula shaqeynaya imika barnaamijka kula daadinnayna waa salaamaya waa kaa qaadnay waa kaa walaalaa aad baad u mahadsan tahay dhegeystayaasha kale ama wadayaasha kale waan sugi doonaa ka soco adiga la waaye alto saxofoonku waa wax shayga muusiga dhadhanka u yeela hadduu ku jirin waxa laga yaabaa meesha dhadhan ma yeelanayso marka heestan iminka waan gartay heestabaheed saaxib indhahayga noorkaye
كويل دوك سابيلو أدنى عايزكو كي لابيني أورهو يحي وكاح يا لا بابا ولا دالاي يو وضو لا لا أرنكي ما دبا إسلاك الشرايو إسلاك الشرايو إسسي يا جعان إيش تواتاس يا سلام أفكو كما قوان كلنا مكو مركب ميرها ما ديك أسلمي ماي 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 وحا ويقوا وي ميرها وحا محمد إسماعيل حديدي باسكالي مع اللحن كيسا كاسكالي صح لكن أنا كلاسيك موزيك هام بان أطمي ما فهمتي وهي ساها كلاسيك وكفع وانا كلاسيك موزيك صومالي ما سميسو بريبا كوح افتن ليرا بلوضي هذا هو حاسوس من محمود شيخو بشارة من اللي رادو أنا قريبت اللبات ولي بيستجو أرقام بخصوص من لكن أنا وحنج على هذاي ساكسفون كي إنه مرة بخصوص من وايوه حاسس كان سمية يوروب توي سمية سا إثيوبيان كوي سمية أورين كان سودان توي حاوي سمية نقول بشيخو لكن وقبضنا وح وقف عن كلاسيك لو سمية وساكسفون لكن واحد لباس ثامن جرت ولا برن كريا ولا برن كريا ولا برن كريا ولا برن كريا لكن مركي أحد حمر توجي شيء يعني كوحات كوجريس محاكا مذا كوحات دلني يرد أورك دلني يرد دانا يعني شبوتي ند كل وانا قرا يعني أيوة فناني تودن ذا أنت هو بدن إيو يعني روايد بدن وتكوجرتيد مركا عادي أصحاب كذا كل اللي أنتين قريب تاسك سفونك يعني روايد ده صباح يقولي هاي واحدة لنا لما يراني صار أنا كوسي سو أنا برامج كنا مك وتهي حسن وحن جعل إن أنقذنا وراقها قرها الكيد وينه ينصدرين مركو قارس وحن دوني نكسيو أدوا ما سنتهي كلي إن لمبال كان فرصة لنا تسيب ديانو هلاي إن قبل كأسجوج أي كتم داي وها نصدري أركا هوينكا قبل كعلى سبيع وها أي شيء جينا مالك نك السلام يا نهمبلي بوجدنا ودرينا مدحونا تشمورية دجبوتي بريزيدنت إسماعيل عمر جيلي مناسبة دا حسكا للشدي سا تضوبي اللحدين وجرسدي مدحونه وحا ايورو جيني عافماد ايو عمر در سيدو كلي مروو دكو باد مروو خدر محمود حيد ايا اورو كاوينك على سبيح اي سو سلامين ايو او هالكاسينا سيقارا او سلام ايا ان حلبانا دا قبل كا على سبيح مروو ديق احمد علمي او قبل كاسي كسو تشيد تلفون دينا وينو سعودان الو السلام عليكم وعليكم السلام انا واي هي ان مرالا او هاد بول مثلا تاي وحلا جاية وتلفون ردو وين هو بدون دونان عاوة كل و دد شعل دد كله ويجونا يعني هو ده مسك السلام يا ما كنت نبالغ دو يعني قريب تهذا محط كويسة وهاي هلك وحنا كوه يا وراقد إنه قت مدي محمد إسماعيل علي الله يقان بلو دقن الدقمة ده هول هول وحاو سلام يا حاس كيسة ويل عبدي يقدو بيها أورك هواين كدقمة ده هول هول وحكى له سلام يا مدح عيدا كحيرة ده هول هول كولونيل عمر علين يبريفيق قبل كعلي سبيح محمد وابري شاف ده بوست هول هول بوري بهدي علي مهدي علي شروع محمد يوسف أيو سلامية جامع يوسف أيو سلامية سعيد والية سعيد قوليد حسين حاجي يعيبي حبيب علي حلام بوري أو دمان توتكتر سن عيدا كقلب كسيدا أو كالجوغ بوري هول هول إيو بلدوين لما عيدو مدر المسلامي هولي ها أنا وين كل دمبلاط ونقص من القندونة؟ وعنا نجعلها هنا قادنا هس أي نوع هذا سكالتون بعده أو كتر سن هسا عا وأن وصحلني دوينا إني قيب وإنك قاتان برنامج كان كل هسا عيل كان بدين دونا برنامج كان والله جاي يبا يعني ده كان داونا يا إن أي سليهين حلو كان نقضوا يعني هسا عيلو بدن بعدنا والله جرنا يا كل هسا عا وصحلني وحنو ملنا إني وده عجبين دونا دا وده ياشا أنت أي رمان إنا أي سعود صدقنا ده برنامج كنا دم بقى بقايبها كله إن يعني دبوق إيجي دونا ونمرين دونا. أنت هنكم إياك عاوض ضو ضيال سواء إنك أبغى تريد دونا بعضه ضو شو نكسب.
waatahay daawadayaal waxaan filayaa kaltuun macdo aad iyo aad ayaan ugu raaxaysanay heeskaasi oo ka mid ah xulka habeenkan caawa barnaamijkeena salaamaha
aan idin soo qaadanay haddeen ku sii soconno qaybaha kale waan soo noqon doonaa heesuhu caawa in faraka ma qadno aad buu badan yihiin mako in dhambaalada ino yeelay ayaan jecelay markan in aan jacayl ka siinaa dan qayb kale kamida warqadan aan gacanta ku hayo waxa ay ka timid Fadma Salax ugu horeen waxa ay salaamaysaa hooyadeed Aamina Carale iyo aabaheed Salax Cali marka xigta waxa ay salaan qaali oo kashka iyo laabta ka soo go'day u direysaa dadhiya barnaamijka anigu ah Maka Cabdi iyo Xasan anaguna waxaan ugu dareenaa dumarti sharafka caawa aad baad ma santan leen hay waxa kale ay salaan u direysaa asxaabteed Muna Jibriil Rahima Usmaan Raaha Cabdalla Sirad Abdillahi iyo Haajigeega Sahwa Jaamac iyo Haajigeega iyo dhamaan famiga asxaabteeda waxa kale oo ay salaan u direysaa walaalaheed gaar ahaan saddexda walaalaheed gaar ahaan saddexdeeda walaalo ee joogta dalka Sweed iyo Belgiga iyo odyahooga waxa kale oo aan salaamayaa Baytiri labadeeda seedi ee iyagu jooga Djibouti iyo caruurta aan habariirta u ahay Baytiri ee ugu weyn ay ugu weyntahay deeqsan waxaan salaan u dirayaa kala Baytiri habariirahay iyo awlaadooda iyo odyahooga Baytiri iyo caruurtooda dhammaan faamigeega meel kasta ay joogaan bay salaamaysaa waxaan jeclahay Baytiri in aan halkan ka salaamo asxaabtay oo dhan khaasatan Baytiri ururka la magacbaxay Baytiri sukse iyo gudoomiyahooga oo aan mahadnaq weyn aan u jeedinayaa Baytiri waxa kale oo ay halkan ka salaamaysaa aabaha dalka madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Cumar Gali iyo ooridiisa marwada koowaad ee dalka Marwa Khadra Maxmuud Xayid iyo dhammaan xukuumadda iyadoo soo gabagabeynaysa waraaqdeeda waxa ay tiri aniga oo iloobin Baytiri in aan salaan u diro dhammaan askarteena meel kasta ay joogaan oo aan leeyahay Baytiri noqdo kuwa suga ammaanka iyo nabadda ee mar walba kor u qaada Baytiri astaanta dalkeena kulli warqadaha laba soo koobi karayo xagga dhambaalada telefoonada ayaa iyaguna jira alo salaam aleekum walaal aleekum salaam magaca waa lagu dhaa saamiya halkaad ka soo hadlaysaa waay soo dhawow barnaamijka caawinka caawa ayaad jeceshahay inaad salaanto salaam ya wayday ya bay waay hay waxaan ku siinayaa saamiya hayay waxaan ku siinayaa asxaabtay waanu ka gudboonay aad baad u maasantay dhambaalada ayaan markana soo qaadan doonaa sidii aad carabka u dhufatay way nagu badan yihiin ifraax maxamed waxay ka tirsan tahay shaqalaha irtideeda qaybta warbaahinta fadhida waxay gabadhaasi jeceshahay inay halkan balyo uga dirto odaygeega iyo caruurteeda iyo dhammaan qoyskooga xigto iyo gacalba ay hambalyeynaysa iyo intaanu isla shaqeyno ayay tiri ayaan hambalyo kaliya laab hawada u marinaya markan waxaan soo qaadan doonaa aroosyo aroosyadan way badan yihiin amakoy barnaamijyadan aanu kalana aroosyadu waa laga marmaan waa mahadsan Yasiin Rayale gabadh la yiraahdo iyo xaaskeega Xasan Suge Geeli oo arooskoodu ka dhacay waddanka Mareykanka Hotel Samara waxa salaan kaliya laba hawada u maranay waxa weeyaan hooyo Fadxi Aadan Giire abo Ilhaan Aadan Giire iyo Khadija Cabdullaahi Bilbalaaf oo irtidiida shaqalaha ka tirsan iyo Khadija Pasto gabadha ku magac dheer dhamaantood hambalyo iyo bogaadin ayaanu hawada u maraynaa meel kasta oo ay joogaan asxaabtaasi waxaan leenahay arooskaasi ha noqdo arooskii lagu nasto ee lagu nagaado mako waa tahay waraaqad kale ayaa gacantida ku jirta waxay tahay oo waraaqad inooga timiday Magdi Al-Muqbili oo ka tirsan isaguna shaqaalaha golaha radioga iyo televisionka Jamhuuriyadda Djibouti waxa uu hortaba salaamayaa Magdi dhammaan umadda reer Djibouti meel kasta ay joogaan madaxweynaha horeeyay waxa laga yaabaa in qaar badan oo shaqaaluhu inay horta nasiib u yeesheen inay ka faa'iideystaan ma hadii dib loo aanbaqaaday barnaamijkii miisugii salaamaha
annagu waa inaan kow ka noqon yidhaahdin ka socon baka madaxweynaha jamhuuriyadda jibuuti mudane ismaaciil cumar geele ayuu salaamayay marwada koowaad ee dalka marwa khadra maxamuud xaad waxaa kale oo uu salaan u dirayaa caruurtiisa oo kale ah muwaahib amuun iyo wiilkiisa marwaan waxaa xasan oo lay sheegay in telefoon khaadka telefoonka lagu jiro alo alo asalaamu calaykum wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaat si toos ayaad ugu jirta ayaad salaamaysaa walaal iyo inta ku garanaysa dhammaantood waxaa laga yaabaa dadkaasoo dhan waan ka gaadhsiin doonaa barnaamijka salaamaha aad ayaan ku salaamaya aniguna waanu kaa gudoonay kulliba dadka ayaa fara badan dalka gudihiisa dibaddiisaba makoy marka leedo dunidoo dhan ayaa hambalyadu ay iska soo daba dhici doontaa waxaan ugu bishaaraynaynaa shicib kanada barnaamijkii dib ayaanu soo maqaaday wuu inii bilaabmay waana maardiswaar kasta habeen kasta arbacada ay soo geliyso caawa oo kale ayaan soo geli doonaa haddii eebba idmo in badan bay islahayeen kulleyto maxaa barnaamijkaasi helay idinkun baan idin maqnayn waayahay waxaynu ku soo noqon doonaa kulley barnaamijkeenii mako aan kusii socdo salaamihii uu u diray qoyskiisii qaraabadiisa magdi almuqbilimaxay u kala joojinaysaa buu leeyahay waxaa kaloo uu salaamayaa walaalihii oo kale ah muunya mareeb iyo malag oo joogta buu yihi oo jooga dhammaantood dalka yemen iyo gabdhaha walaalihii kale ah buu yihi muwaafaq iyo mawaahib oo jooga iyaguna dalka masar waxaa kaloon iloobin buu yidhi in aan salaan qaaliya u diro xaaskayga oo la idhaahdo wafa cutmaan iyo aabaheed cutmaan jafani iyo caruurtiisaba magacda carabta waa iska adag tahay maaragtay magdi waxaa kaloo uu salaan u dirayaa dhammaan asxaabtiisa iyo shaqaalaha irtideeda iyo wixii muuqiisaba garanaya dee maxamed anidhaahda xasan kulli afka kaa boobay balaayo ma jirto magacaadood haad bixin kartaa waa barnaamij nafar alta kusoo noqon doonaa marka aad saa u eegto gudahaan fanka jibuuti iyo qalabkaagan saxofoonka maxaad ku dirsan lahayd amaba shicib weynaha maxaad u rajeynaysaa inta jecel inay barato muusigaasi saxofoonka waxaa xasan oo fanka jibuuti horta waa aada buu u fiican yahay hase ahaatee waxaa loo baahanyahay fiicnaanshuhu horsocod badan in la sameeyo way tahay anagu hadda waxaan tumnaa intaasan wax soo tumayna waan daalaynaa kulleyba dadku waxaa loo baahan in la gacan qabto qofku wixii ka dhiman in loo kordhiyo qof baa laxanka yacni si kale oranaya kaa waad u kordhin karaysaa qof baa muusig ka dhiman saxofoon ugu dar qof baa fanka waa horumar fiican buu hadda leeyahay uu fiican yahay haddana se kulleyba waa fan fankiina geeska africa fanka soomaalida isku wada xiran yahay waxaa lagu hays aan af soomaaliga aan ku heysayna badanaa in la saxo abwaanadoo kale waayo waxay saxaan ereyadii ninka musishinka maca wuxuu saxayaa habkii muusiga loo tumayey waad ku dameyna kulli caawa wada fadhinaa markana waxaan jagac kaga siinayaa makoy ama dadweynahan kusoo dhaweynaya fanaan kamida fanaaniin mar dhaweyd jabuuti soo gaaday
وفنانك يعني اللي يراهضو إسماعيل بيلي أو إساقو كاميدا فنانينتا يعني حقا إس يوتوبيا يعني آد ألبوميو أو يلان وهيسا صوماليا كعام بحي إسماعيل بيلي داو شوان أكسن وحا الله يرحمه أن أو أن إسبراني أحمد موغلي بان الله يرحمه أو يقول ساعدي بإن ساكسفون كأن أهي دي قف هرمر بضان كسمين كأن إيو الله يرحمه محمد نور حسن جريك لبضانين إيا آد أبال بضان إلهي جهك جزائي سيو صح أو جيري قلم بضان إسيي أنا وكعب سوني أن أسكر نبدأ أن كسوا بحثي دبل أي حرو نوانك إقرب إستاقي وحاسو دان ايغا فرداميي بي هايين كان انت روايدها ايغا جبت باشاني يعني منو شيء كرتا كان انت روايدها وحاويان ان حسن انت دمر قد دبق الله سارو لا كارين ايو ملح سولو قمدر وملح دا موزيك سو دان امو ياشو دان امو يالسا او تاي ساكسفون لان دي كلي واني كو شيء ايو ان هيسا هم روايدو ان وحبك نص عني عبالات عيو وملح دا موزيك ويمكو ان التلفون دي كلي هودها ايا ايكوشان تلفون ايا خدك تلفون جرا الو waan ku soo noqon doonaa qofkaasi khadka ayaa noo kala go'ay laakiin si aan haysan badan ayaa caawaan idin qarinay alo waan ku maqleya alo alo waan ku maqleya walaal waxaan ahay Zayna Maxamed Dalbaran ka soo amlaya waa tahay waxaan soo amlaya saddexda ayaa moodo Senegal ku maqan haye ya gowday la soo joogta haye oo salaam ma yiraahdo waa tahay يا عيال كيف وش المقر كيف مقر كيف دام يلا واتاي
وحنا برايا هيكل يا هذول محمد سيرو واتاي محمد سيرو مركه محمد سيرو بخو سعد ما يا فنان كمال هيس يا فنان كهيس كلام ملاها لا فنان قال يا سيرو هاي كل يدي نعم هيس كم كده هاي وقفتنا هنا واحد يا كل يدي هيس تملاها ما قرن ساي عجيبه واتاي waxaan isku day doonaa in qaybaha kale ee barnaamijkeena uu qayb weyn ka qaatay isaguna hadii todobaad kale ay noo surtoobi doonaa ha todobaad kale ayaan u saari doonaa maad maasatay in aad aad baad maasatay in kulliiba qof ku doox buu leeyahay duu kuukiisa qof baad doox buu jecel yahay mid baa korayaan taasan ka hela kuwa kale ha ina ajim waxa way ma nacib yihiin oo inay maqlaan bi kuwa kale ma garanaysaa taasa ma garanaysaa u dhintaan ba si ka soo noqoto heesa ala alkay jacaylkuna aad bay noogu farabadan yihiin een markana waxaan soo qaban doonaa een hees kale oo ayad qudhideedu aan ka dhicin heesaha caawa aan idin ku talagalnay xulkaasi waxa uu noqon doonaa fanaanada la yiraahdo degmo baliyadana waan daawan doonaa heeskii siiro inay noqoto iyo inay ka duwanaato iyo inay magaranaysay taxaliil noqotaba hay in heestan waxa loo karaya hees dhaw xataa man kareysa waa hees jacayl badan ku jiro degmo aad bay u mahadsantahay akhirta ahooda nagala socotay barnaamijkiini ayaan qaybi u dambeeyay ku sii soconayna waxaan jecelnahay aalto inuu hees kale intuu noogu qaadin aan weydiino balada horta waxaan jecleen marti sharafka in ay caawa ka faa'iideysato oo siino waqti uu ku salaamo asxaabtiisa qaraabadiisa hay maxamed يا جلدينا سلام تعال وحن سلام يا هاي دارهان ده ده فنان هو جروب جروب ولنا أصحاب تيدا إن وحن سلام يا أرتا مدحينا جمهوري ده سلام يا حاسيسي ده سلام يا وألبوم كان ما أنت إيه ريال له قف وجوه الري دقيستي وحواب مدحينا جمهوري ده ما شاء الله مرودي سات دقيستي وإيوه هم haddan waxaan u wareegay anoo adma inaan haysto ma jecelay kaalinta classic music wax la yiraado in baan sameyn doona aad iyo aad waxaan u salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda xaaskiisa asxaabteeda waxaan salaamayaa maxamuud abdullahi ciise sanguu xamar jooga abdulqaadir umar macallin juba oo haddana imaan doona habeenka caawa soo geli doona magaalada jabuuti waxaan salaamayaa ninka la yiraahdo sidii cali winkey
waxaan salaamayaa hooyaday Seenab Cabdi Ibraahim oo Soomaaliya joogta magaalada Qoryooley, walaashay Madiina Cabdi baan salaamayaa, caruurtaydii baan wada salaamayaa, 16-kooda say u dhan yihiin, xaaskayga Aminata baan salaamayaa, asxaabtayda dhan baan salaamayaa, fanaaniinta Hargeysa joogtaan salaamayaa, sida Ismaaciil Jaheeye, sida Cabdinaasir Macalin Cadiid, Najiib Axmed Xaashi, ragga dhan baan salaamayaa, Cali Jibriil baan salaamayaa oo saaxiibkay oo kaamirbaan oo Hargeysa jooga, أحمد عثمان قيل له صاحبكي الله قرني يا سلام يا جبوتي هنا أيات كسلام يا جبوتي وحن سلام يا حسن بوبو بن سلام يا دركتير كان إذا عدن سلام يا حق الفنانين وحن سلام يا دركتير كي بارد فيور كان سلام يا كواحد إذا كاد مارسن سلام يا كواحد ديجا بن سلام يا سيد دينين ومسكوا بكرة وهاي تاي مركب هس كلو يعني كلاسيكا ساسفونكا ما نقوله مكرسة أنا عم بالله كصعب marti sharaf ka habeen kan caaway saxofoonkiisi dawadayaal waxaan kuli filaya telefoon ayaa noqon doona qofkii u dambeeyay waa yahay barnaamijka gabagabadii ayuu yeynu taagan yahay heeska u dambeeya aan ka bixi doono kuli intaan aniga ka faa'iideysanaya caawa barnaamijka aan daadahaynay xulka salaamaha iyo todobaadka waxaan jeclahay inaan salaamo hooyadii macaan Faadma Xasan waxa kale oo jeclahay inaan salaamo walaalahay oo kala ah Sahal Cabdi iyo xaaskiisa oo qaali igu ah aniga halkayga ayaan Cabdi iyo qoyskayga waxaan salaamayaa qaraabadeyda kale waxa kale oo salaamayaa walaashay Xawo Cabdi Nasteexo Sacaada waxa kale oo salaamayaa asxaabteyda oo kale ah oo Fadxiya Muna Bilan iyo kuwa kale ay la shaqeeyaba anigoo soo koobaya waayo waqtiga ayaa nagu yar maaragtay way adoo baasatay aan waxaan u dhiganayaa kulli barnaamijka caawana bilownay toddobaadka dambe ayaan u dhiganayaa in akhirta hawada naga socota barnaamijkeeni caawa muusiga iyo salaamaha toddobaadkan intaas aan ku soo gabagabeynayna tan iyo tan dib u kulmi doono waxaan si qurux badan ugu mahadnaqaya farsamo yaqaaninta Sahal Koke iyo Jamaal iyo Cali oo studio gana la joogay dhamaanba intay isku soo dubareeyay barnaamijkan iyo anaga oo idin soo gudbinaynay waa Muka Cabdi Xasan Cilmi Xasan Bubu iyo Altoon u mahadnaqayno guud ahaan barnaamijka waa naga intaas toddobaadka dambe waa balanteenu ay laawina mardi suwarka soo socda ama arbacada habeenka soo galayso inta ka horeysa isma dhaafno iyo isma qaldan biyas arag dambe aad u xiisa badan heeskaaga ku dhaafayna ha noqdo Yasmin Gate